أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسل لواد وكا صباحني ما أعلن سيدة ميديا و صباحني ما أحد أخوض بحساسي هاي نوصل صعدو فضلاً نلاجوب حوق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو أمر حوقان صو ساري كدب دور الشدي كسو إدلاتي مقالة دوسو مريب إسلامر كاسين أمر سيي مامول قبالي دي ردالك رئيس الوزارة حل جارسين تا محمد حسين روبلي أيا وحا وبقادي يدن بيستيركا قولها أخلك السراء اللسو قبقبيي قرال وصو ساري انجنير محمد حسين روبلي أيا وحا لغو يلي وقول وين إن أي صو إدلاتي دور الشدي قولها السراء أخلك بارلبانك فدرالك سوماليا وان بوغادين يا سنه الردي للدور تي مدحوينها يا بارلمانك قلمودك يا قود اهان دولت غوبليديدا دلك اد بان او بوغادين يا ايو يري وحا سغناوا وا ان دولت غوبليديدا او دمي سدا او دقسها بدن او بلاابي دونان دورشده خليبانده غولها شعبك ايو يري رئيس الوزراء محمد حسين روبلي غولها اخلك سري او ككوبن كونتني افر حبنود ايا دوان دوران دونا غودونك عصوب ايدو مشرحين دورهي اي او تاغي يهن خلك غودوميها يا لبديسا كخغين نينك نكون دونا غودوميها اخلك سري ayaan loogeen hasa ahaatee hadii uu noqdo nin ka socda dhanka mucaaradka waxa uu walaahay inuu daaqada ka bixi doono madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo laakiin hadii uu noqdo nin ka socda dhanka farmaajo hubaal in xilibanada aqalka sare dhamaantood ay u codeyn doonaan madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo si kastaba ha ahaatee roble ayaa amar xoogan oo degdeg ah siiyay xubnaha maamul goboleedyada dalka in ay si degdeg ah u sameeyaan doorashooyinka golaha shacabka federaalka soomaaliya in ay buubsiiyaan dhinaca kale waalidiin afar wiil oo badal lagu waayay lix bilood ka hor oo soo hadlay waxaa xeebta liido warbaahinta kula hadlay waalidiin afar wiil oo lix bilood ka hor lagu waayay xeebta liido ee magaalada muqdisho iyagoo shaaciyay inay heleen akhbaar ah inay caruurtoodii nooshahay oo dal kale lagu haysto waalidiintan waxay sheegeen in lixdii bilood ee lasoo dhaafay ay subax kasta u jarmaadi jireen xeebta liido si ay u baadi goobaan raqda wiilashoodii bal in baddu soo tuftay balse maanta markii ay soo yeertay akhbaarta noloshooda farxadda ayay la ilmeeyeen dhalinyaradaasi oo markii la waayay waxay wateen doon kalluumaysi ah oo ka shiraacatay xeebta liido si dhowr meel ay u soo jillaabaystaan balse hadda waxay ka soo hadleen dalka sirilanka kadib muddo lix bilood ahay oo nolol iyo geeri lagu waysanaa doonta ayaa ka ciladowday taasi ayaana keentay in muddo dheer kadib ay u gacan galaan ciidamada badda sirilanka waxayna waalidiintu ka codsadeen dowladda iyo shacabka soomaaliyeed in lagu garab siiyo sidii wiilashoodii ay ugu soo celin lahaayeen dalka maadaama loo sheegay in lagu waayay wax dembi ah waxaana loo sheegay in safiirka soomaaliya ee sirilanka uu dowladda weydiiyey sababta loo haysto wiilasha balse dowladdu ay u sheegtay in markii ay baareen lagu waayay wax dembi ah hadda ma awoodno inaan ku soo celinno dalka dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ha nagala qayb qaataan sidii wiilashaasi dalka loogu soo celin lahaa ayuu yidhi cali aadan oo ka mid ah waalidiinta sidoo kalena ah milkilaha doontii ay wateen afartii wiil ee halkaasi lagu waayay waalidiintu waxay sheegeen in dhalinyaradaasi ay ka hallowday doontii ay wateen isla markaasina ay qabteen ciidamada badda ee dalka sirilanka kadib muddo afar bilood ahay oo ay doon hallaysan ay la saarnaayeen badweynta dhalinyarada hadda wax dhibaato ah oo soo gaaray nooma sheegin afar bilood markii ay badda sabaynayeen waxaa helay ciidamada badda ee dalkaasi sirilanka bil kale oo badda lagu dhexeeyey kadib waxaa lagu xiray gudaha dalkaasi wax dembi ahna waa lagu waayay hadda waxaa codsanaynaa in gacan nagula siiyo inaan dalka ku soo celinno wiilasheena ayay dhahday hooyo ka mid ahay oo wiilasheeda halkaasi ku maqan yihiin runtii waan ku faraxsannaa maanta inaan soo gaarno degmada balcad waxaan rabaa guddoomiyihii degmada balcad inaan hadalkiisii ku halqabsado dhowr erayo oo meeshaan ka xusane aan tixraaco guddoomiyuhu wuxuu dalbaday laba arrimood oo midna ay tahay dhanka horumarka midna ay tahay dhanka amniga in wax laga qabto dhanka horumarka waxaad saaba markhaati ka ahaa horumarka laga sameeyey degmada balcad maanta waxaan goobjoog u nahay furitaankii iskuulkii beeraha waxaa kaloo xusay horumarka ballaaran ee laga sameeyey wadada wuxuu sheegay in afar saacadood loo socon jira maantana waxaan ku nimid labaatan daqiiqo waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurto geliyo mashruucan aadka u ballaaran ee wadada kasoo baxda lagu dhammaystiray wadadii xamar jowhar haddana lagu dhisayo waxaan dhihi lahaa xamar af gooye haddana lagu dhisayo xamar jowhar waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha wadadaas
ورنتي إن نف بدنا ضد بدنا نوقد إنت ضد بدنا نوقد أو عمان جذهان مشروع إنتو السعودي جذهان إذا ما دام الواقع وذا قيم غاتن لكن وحنا سكار وكم هاد علينا يا إذا كبوليس كصوماليات تري حجار يا تري فرحانو يا تري كحيان كبورنتي سكار أي وسكار سارا الكاس sidoo kale waxaan maadaalinaa bulshada reer Balcad oo wadadu markii ay soo gaartay degmada Balcad si gaar ah isu xilqaamay haday noqon lahayd amni iyo haday noqon lahayd fududeyn waxaan la sheegay meelaha qaar wadadu inay wadadu ka ballaarantay markay ku yimaadaan guriyo dad lahaa dadkii inay ogolaadeen guriyahoodii inay duusadaan oo wadadu gadaal u durgaan waa ilbaxnimo ay muujiyeen dadweynaha reer Balcad waana idinku amaanaya waana idinku bogaadinaya horumarka waxa ugu horeeya ummadu ku fikirto waxa ku ka waxa loo yaqaan infrastructure hadii iskuulkii beeraha maanta idin dhisan yahay xariga laga jaraayo wadadii idin dhisan tahay isbitaalna way imaanaya horumarka intiisa kalena way imaanayaan insha Allah hadii Allah wadada ka raali noqdo tan horumarka intaan ka bixin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo idinkuna bogaadiyo inaad ku faraqdeegtaan mashaariicda la idin keeno oo ay ugu horeyso tan wadada waxaan ogahay waxyaabo yar oo caqabada inay ka jiraan waxaan la idin ka rabaa inaad qaybta idinkaga aadan si mugla uga qaadataan in la xalilo caqabadaha ka jira si ay wadada hore ugu sii socoto oo ay u gaarto Jowhar dabcan haddii aad dareemaysaan inaad maanta ku xiran tihiin xamar oo caasimada dalka ah waxaad qabtaan baahi weyn oo ah inaad ku xirantaan caasimadda dowlad goboleedka ee Jowhar mashruucana qayb uu ka yahay marka waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inaad fardeeyo doontaan marka la yimaado amniga ra'iisul wasaaraha wuxuu booqdaa inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada maanta wuxuu soo booqday degmo waxaan filayaa booqashooyinkiisii uu ku tagayay caasimadaha dowlad goboleedyada inayan la wada socon hal mar tarihi ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed tarihi ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tarihi nabad sugidda qaran yani ma yaan dhicin inta badan in intaas ay wada raacdo ra'iisul wasaaraha wuxuu muujiyay ra'iisul wasaaruhu miisaanka ay leedahay degmada Balcad iyo miisaanka ay leeyihiin bulshada reer Balcad waa dareemaysaan waqtiga intaas leeg ayuu soo hogaamiyuu keena maanta degmada Balcad waxaan filayaa in macno badan ku jiro in ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo waqtiga intaa la eg imaanshahooda in macno kale ka dambeeyaan rajaynaa waxaana rajaynaa cabashada ama culayska ku aadan kooxda nabadiidka ah ee aad ka dhawaajiseen in la idinka fududeyn doono laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ka maqashaan afka ra'iisul wasaaraha dalka. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.